Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxa aad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaanay hallo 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 boo may maglaysa ham ham baabahay soo osbaadu hadashe arroy mahoyga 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 la jooga wa ururki kaaho deni u horka aye itkiinga fadaanay waradiga kubkubal baabka naga furaayeen ku ogeyne halow iyo heesmiyo bilaabay waan wali dhagaaygu ma maqal wargoocha hadaad ku dhiga beeshay maadiga wax maqla war horta laascaan ama looga codayay dani ariga garow waa bacod ka eri dib loo dhiga war kala maanay waad falantiine ma doorashada lagu kala baxad campaign ugu jirtaan horta maday waa keela odkiina fadaanay babuntilaan ku codaynaya oo magaaladana Washington ee bidla ku taalo degan yahay war wali indana ma ishiidin anti jinaada meel uu ninka dhaa helaana ma jirtaa war maday wada janaala joogamad bidla ka codayay war soo ciil yiri babayge chamamiyo ambachileb ku yalay war waxaad ka tagtay ubay xijanaal iyo jawharad lamoodi war waxa kale la yiri jilib iyo jubada dhaxbeeraha jarnaalo inta uu bi ku soo jabay dhirta mira ku joogan war waxa kale la yiri sad bursiima doon ba balad weyn i geeyo baridan la geedi islaaha ku biirso waxaan buuxi leeyahay haantii barwaaqe biritana chamamiyo bar dheereeyge warba waan waxaan maqli jiray sheegaanti dir dhabe joogtay ku nolow waranin wali ba dheegi jiray suurad badanna ila baydo wakataalo warana waxaan maqli jiray sidi dhuuxi boorami dirtu wada magosho damil ku yalla warana waxaan maqli jiray hobay waxaan geeyis leeyahay hobay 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 meelay goroya awshi hobay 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 guuxi samaqasho hobay hobay uraayl jinnaad baan gogoshada digila bayna u jinaa has ku baraajo aan dili leegel dha muslim bahi boo wana waxaan maqli jiray boo saasa deega lagu baahi beela war garan maysaana waxa la yiri beerti xurriyaday bara caafimaadiyo guri la isku bantay baxsanay hargeysay arya waqlo waxaad ka tagtay beeled weyn allahayo balaayada hareer mari waraninka dhama waxa ka tagteen heer gaalka iyo diya sharciga iyo garnaqi doona war waxaad ka tagteen kismaayo kistaada war farxaan oo naga joog abdalla biro leh isla waligaa ma maqale aryaadaha kulligeen waxaad ka tagteen adduunyo jawhar ka joog aakhirana jinno waraninka dhama waxaad ka tagteen eelbuur ku yaalay ayntii saleeda aryaadaha kala maanay bariga kas adaad isu daalihaysiin ma ogtahay magaalada muqdisho lu joogna ma meelil iidan weli mana galiiliyo ten walba wana waxan maqli jiray barakee allah xamar war wala weynay waxan maqli jiray sidii barayro rob bidawaga subaxdi badakaaga soo kacay xamar baalehdi meel baale ku onkoday bariga kala maqnayro walidiin basaasay bulshayahay manabadba bulshayahay manabadba war waqlo warkaagu waa bishaare hadaan bal iyo kala maqnayn hadda way sunnimid Soomaahan adna aadan ba fasax looga rabaa warka ariga samigaa abdullana waxa uu yiri hoo barbar yaaya been abuur wax badan ka ma soo baxan is barbar yaaya been abuur wax badan ka ma soo baxan kala maalay war ma haysiine baladku maanta waa bacad chaala chaamkiina waa yaraad war waxaan maqli jiray markaan yaraa chaalo ha jabin chaalo waa kula jirna chaalo ariga aniguna mugaan yaraay waxaan maqli jiray inala jiraan la jirnaa oo ki naga jiraan ka jirnaa boo bidlaana madaxda sida muraad
ay ku dooranaysa miy reer muqdisho marayaan jaalale hacha bashaki ya jaalale ya jaalale hacha bashaki ya jaalale warkayga dhex gelinina horta bajaj wada taagan arki maysid mid faaruq taageeyso wadada socotana arki maysid kuwa badan oo jidka laga mari waayay arki maysid hada cid kale warkay qabasho male bajajleeda qaar kamid oo la sheekaystay waxa ay sheegeen laftirkooda inay nafis dareemeen hal saac meeshii u socod jireen ay daqiiqada kooban ku tagayaan koorsay fudfudaa helamiyeen waa u taaltaa laamiya warada koor waxa la yiri nin bajaj ka haysta kulku maraya laamiga dadka wuxuu u fiirshaa balin ay kireystaan ana waxaan heblaayo hadba caasha qaagi ula qeyla dhaansha balinad iyasha markaas saaxada macdaba waxaan ku miis kolshaa jacaylkaaga weeye hadii aan ku nacabahay wicitaan badaayo kuma soo falaasheen lixda saacameenki online inaad tahay anba waa dareemay horta yaad la hadashaa marna miyan bateriga telefoonku ka damin shaki baa taabtay musuqmaan suuq baa tahay xiriirkaagu badan ama siyaasi baa tahay wal calaayso jacaylkaagu beeweeye waxba kama jiraan weeye warada ma goraa soo jeel fagaar gali waa ku soo falaashay yeleey waana ma siiro fade warana waxaan maqli jiray noloshayda cayil iyo cilmi guuraan ku fadhiyeen ku caaraarin maaye caashaq iska ilo warana waxaan maqli jiray mar hadduu ku saaqo seed iyo lafa galo inuu siriro mooyo masal guur caashaq warwaligiin kala maanay warka waa dhabtisaa sidaad waalantiin bajajka hadii A iyo B loo kala saaray saxmadii beledku waa yaraatay laakiinse waxaan ku tali lahaa baabuurta cabdi bilaha la yiraahdo sida xawliga ugu socota magaalada qudhooda A iyo B in laga dhigo aniga wali gale ka taliifaday askarta naftii A iyo B in laga shaal dhigo war proofta ay madaxdu wataan naftirkeeda waxaan qabaa in A iyo Z laga kala dhigo war seen laga dhigaya ayaga wadadaaba loo xiraay war kala maanay war ma haysiine A iyo B anagu ma lihine ba iyo ta maxaa looga dhigi waay war madaxdeena diaspora u badan war ma hala ingiriiska iyo reer yurub oo dhali dawladda ay taageeraan oo maana afkooda ku hadalayno nala ku taageeray war arabta naftii marmar ko baasilin weydiisay waahidi idna ma ingishal gor waayteen war kala maanay bajaajta markii A iyo B lagu qoray toosteen miyadan arkin boorarka beledka ku yeelo dhan waxa ku qoray inay afqalad yihiin war ninka laftirkiina bajaajta iyo boorarka beledka aragteen guriga Soomaaliya looga talayo waxa la yahay filla Soomaaliya war xarunta baarlamaankaba filla Hargeysa la yiraahdo war waxaan maqli jiray afqalad aqoon tumiya maya ma hee waa intoo qof ba ee bagalsha war afqalad ha ku walaanina bulshada bariga afrikaan ku biiri rabna luqada kaliya isku fahmaana waa english war kala maanay war ma haysaane baadiyaha degmada Galcad waxa la yiri dad shacab ah oo xoolo dhaqata oo degan ayay shabaabkii xoolihiina ka qaateen guriyihiina ka gubeen war dulkaas miyaan weli laga nadiifin war in laga adkaaday waxa kuugu daliila aqal la gubistiya aribirent war taa laftirkeeda maxaa looga qaban waayo loogu ogolaad boo ma is leedahay sarag baa u maleenaya war kala maanay war ma haysiin anigu waxaan guul u arkaa niman maxkamad lagu soo saaray gaalkacyo dad badan ayay waxay ku direen dhinaca Puntland dhinaca galmudug ayaana maxkamada lagu soo saaray hada qayb iyo xukunti ay dadka ku dhex wada jireen in lagu fahmay cadaatay war shabaab dad maxkumaana waa laayaan war nimankaan maxkamada la soo saaray dhinaca galmudug ay ka duuli jireen dhinaca Puntland waxbay ku soo dili jireen boo reer gaalka ayaa dawa is fahmeen war anigu waxaan la yaabay mudug wax walba lagu arkaay askari dilay askari kale labadii beelood ay ka soo kala jeedeen baa wada fariistay siday sheegeen diyay kala qaateen kadibna waxay yiraahdeen dawladda waxaan ugu baaqaynaa waan ka heshiinay wiilasheena arintoodii marka waxaan la yaabanahay askari dawladeed oo askari kala dilay oo dawladdii intay soo qabatay iyadu ay sharciiga ku qaadayso waxa beelka galay war yahay hundurmi ka jartay walba ma heshiiday afar inus ma hayne war beesha askariga ka dhashay dawladdu ma yada dhashay boo garsoora xukuumadda ay dawladdu u shaqeynayaaba beeshu ka dhashay war kala maana war ma haysiine xisaabiyaha guud waxa la yiri wasaaradii wax kala tuuran jiray xaax buuga sii waxayna dhahayn biyaha iyo shaaha lacab hata qiimahooda way yaqaanaan war lacag badan oo been lagu cunay jiray maxay tahay oo leeyahay la yiri shilin walba meesha uu ku baxay inuu ogaado rabaa maxuu ogaan waayay soo xisaabiye ma iska xabsashadii waayay xilligii la soo dhaafiyay xisaabin baa timiye xil hayo ku xisaabtan war wasaaradaha ka cawday dadka ka yaabay waxay dhahayn xitaa hoos loo maaf garan karo war anti dhowraha guud wuxuu yiri cid kasto hantida dawladda qabta waa laga soo celinaya ayaantaana warqadiis waa isdaba joog marka waa la ishaayaa halaad kaasto tuug hoogaado baradi hoobmaanka dhibo waleeri war umadan xisaabtamin xoolaha ma dhaante ilaa xisaabiye magalada ku jira horta goor ma lagu heshiiyay in la xisaabiyo waa haq in la xisaabtamo waa haq ma deegi jirne birta inuu afisto awood buuxda ku hoogaansho muslimkii bukaday baan rabnaa inuu baxnaan shaaye ha ka badiyo ordugaan rag bay baratamayaan boo geelsara waa batay adigoo madaxweyne dareeyo rag tartamaya u jeeda miyaad ordugaan iyo meel fagu duceynaysa war horta ukraine iyo ruushka xagee kala marayaan war magaalada bakhmut la yiraahdo waa la isku baaba
فعال ليري والكلماني وحالي مسوق ماسوق دول ويشدان قرن والوالين ولاك دول النماء يا قبيل لسك ودي واي ووحي ورشاقات ما لقي ورد عيبات ورقرن كي يا قبيلكو وحبا يسكو مدي معنا هذا حنوصا وار أرضو أهن قبق النهرين هذا نين كان ميلو هذا أخونا واسق حدا كاس ورباشا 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 ورباش